उबरिया दे नगे जाबू अपनान ताये अल्लाह यो बी वा कोगे बद ने कह रही अल्लाह यो बुकाम बा कुचिरा बु बर्थी हो रहा अल्लाह यो बरूर लमा है यो बली आना अल्लाह यो अरूरी बक्ति बालोग बगया अल्लाह यो बरिया दा नगे जाबू अपनान ताये الله لو جربه حال او برد كاسامايا و براكو يو خير و توب بير الله قداكو و بوقوا دارن يا بركة خيرات لي الله يو بيانو كم باري لا تا آمين قرات كما مسوغا يهدان قلاسو تاكو garaw shuhuna wasede hadu garayo imanka gal khaseftu kama marante gawda balan sheego galiyo islam wa horay kala goameene guda gawd gawde somaliye guda shedeniye laga gabi gegurigi runta e gobodu saraide goda da dhexe ina martan garala mahayne gafla doontay walagu luma godobna ku keeye gol daloolo waa muugata gadhay qarankiiye gamaneye baraaruga maruun gocasho waaliide guntada oo ka kaca aakhira loo gudbihayaaye gonda dega ganaax baa jiriyo godan la dhaafayne garabsada shareecada xaqa lagu gariga kugaabo iyo muusena u gacanagan weyday gacal iyo isnuug wada dhasho la isku goynaayo geeye been leeyahayo gaadma lagu qaatay waa gowracshoogo oo dadkii lagu gumaadaayo gafla doontay waa lagu lumaa godobna ku keeye gol daloolo waa muugata gaadhay qarankii ee garabsada shareecada xaqa lagu gariga rabiba gargaar laga helaa midan gabloolayni guyiyo barwaaqu shubaa guyiyo jiilaali guyiyo hantibaa haysataan gumaara xuulaadi gasiin iyo nimcaa lagu qabaa gali xicaanaaye gooshoor haddii laga rabiyo ganac ma weyneene gabdho xuurar cayn iyo januu ku gadaal dhigaaye gaajiyo haraad laga xero gadi iyo hawle kol haddii la gaalo meeshu waa lagama guuraane allah hayow baryada waa gunta ee geli diiwaankaaga allah hayow gudoonkiiyo nasiiguusha iyo khayrka.